baanada runtii afkaar badan iyo ra'yi badan ay soo gudbiyeen. Waxaa xildhibaanada qaarkood ay tayeeyeen hindisharciyeedkan hor yaallo, kuwa qaarkoodna waxay muxuu ahaa ay muujiyeen welwel badan oo ka haysto si shaqsiya kuraastooda. Intaba wax wanaagsan ayay sameeyeen mudan guddoomiye. Haddii si kooban fahamka guddiga wax yar in la isdhegaysto, wax yar in la isdhegaystaa fiican moogta. Waa mahadsantahay guddoomiye. Haddii si kooban aan u fiirino muxuu ahaa hindisa sharciyeedka hor yaalla, sida ay u soo qaabeeyeen guddiga, marka u horeyso waxaa gundhigu ah dhowr mabaadii oo muhiim ah. In xildhibaanada aan fahamno waa aad u wanaagsan tahay. Gundhiga koowaad waxaa weeye in la ilaaliyo nidaamkii 4.5-ka. Sababtuna waxa weeye weli dalkeenna uma bislaanin inaan ka guurno nidaamkaas. Waxaa kaloo gundhigu ah in xildhibaanka maanta qabiilka matalo oo laga guuro ee loo guuro xildhibaanku inuu matalo xisbi iyo deegaan. Waxaa kaloo gundhigu ah soo gudbinta muxuu ah guddiga bandhigooda. Waxaa gundhigu ah in maamul goboleed walba xildhibaanadii sidii loogu yimid loogu noqdo, oo mataqaanaa xildhibaanadii maalan Hirshabeelle 38 ka timid in 88-kii ku noqdaan oo meeshaa laga soo doorto. Waxaa kaloo gundhig muhiima u ah in hoos loo soo dhigo oo doorashadii noocii hore oo dhacay nooc ka wanaagsan ay timaado, oo ay recommend gareen in markaan doorashadu aysan ku sinaanin magaalo madaxyada maamul goboleedyada hoos loo dhaadhiciyo. Runtii mudane guddoomiye, intaasba waa horumar wanaagsan iyo talo wanaagsan iyo gundhig wanaagsan oo guddigu ayna soo hordhigay. Mudane guddoomiye, su-aashu marka waxay imaanaysaa sidee 4.5 loo dhowraa, xildhibaanka looga guuraa inuu matalo qabiil ee u guuraa inuu xisbi iyo matalo deegaan, sidee arrintaa laysku qabadsiinayaa? Su-aalo laga dhawaajiyey wax badan ayay tahay. Aragtida guddiga sidaan anigu fahmay mudane guddoomiye waa nooca ugu wanaagsan, waxay soo jeedeen nooca ugu wanaagsan ee laysku waafajin karo. Noocaas hadba waa noocee marka? Inaan wax yar jilciyaan rabaa mudane guddoomiye. Ka soo qabo kursiga aniga aan ku fadhiyo maanta in la geeyo magaalada Beledweyne, sidoo kalena la geeyo 9 kursi oo kale, oo meeshaa la geeyo 10 kursi in la geeyo. Dood iyo muxuu ahaa kambayn kadib, reer Beledweyne waxaa loo dhiibi doonaa oo la dhihi doonaa 10-kaas kursi ee magaaladan la keenay kala doorta dadka ku fariisanaya. Marka reer Beledweyne waxay fursad u helayaan, iyagoo aan qabiil ahayn oo deegaankaas ah, in ay kursiga aan ku fadhiyo oo 5 qof 10 qof ay ku tartamayaan 6 qof wixii doono oo xisbiya ka tirsan, oo xisbiya ay soo sharaxdeen in reer Beledweyne ay kala doortaan. Markii sidaa laygu soo doorto, anigu waxaan matalaa Beledweyne ee ma matala qabiil dambe, waxaan matalaa xisbiga magaciisa aan ku tartamay ee ma matala qabiil. Marka nidaamkan guddigu noo soo jeediyey waxyaalaha naga xoreeyey oo ummadda Soomaaliyeed ka xoreeyey, una dhaweeyey nooca aan haminayno ah, halka cod iyo halka qof loo sii dhaweeyey, waa noocee marka? Horta wuxuu naga xoreeyey nidaamkan hadda lasoo bandhigay in oday iyo ergo iyo qabiil intaba doorashadeenna ay ku tiirsanaato. Wuxuu tayeeyey nidaamkan, wuxuu tayeynayaa xildhibaanka nooca uu noqonayo. Waxaan hubaa nidaamkaas haddii la isku soo doorto, baarlamaankan tayadiisu inay kor u kacayso. Waxaa kale uu naga xoreynayaa lacag waalan oo wixii waaladii ka dhacday kasamankii hore oo kale inaga xoreynayo. Waxay kharashku ku soo ururayaa oo keliya
in t-shirts iyo koofiyado iyo muxuu aha biyo lacabo ay ku soo aruuraysaa marka waxaan codsanayaa mudan gudoomiye ku soo gabagabeynayaa